diyaaradahan waxay ka kacayaan saldhigga beledweyne ee ku yaalla Soomaaliya, waxayna u socdaan waxa la yidhaahdo combat training mission. Waxay samaynayaan air to air mission and air to ground mission. Waxayna waa ciidanka cirka Soomaaliyeed. Diyaaradahan oo ah MiG-21 raggaa ku duulahayaan umalayn mahay maanta wax yar baa ka nool wax ku dhintay dagaalkii foosha xumaa ee civil warka ee Soomaaliya, iyo wax ku dhintay muxuu ahaa Ethiopia dagaalkii la galeen. Marnaba nolosheeda kuma hamin saldhiggaas ay ka kacayaan difaaca uu ku jiray, iyo siduu ahaa ciidamadii cadowga uu ahaa ayaa ku raaxaysanaya ama ku soo degaya diyaaradahooda. Nolosheeda weligay Allaah kuma fakerin. Way sahlan tahay si loo burburiyaa, laakiin way adag tahay si loo dhisa ciidan ah. Duuliyaashaas aad u jeedaan, shantii duuli waxaa loogu talagalay inay ka soo baxdo, konton nooc walba caafimaad ha noqoto ama si kastaba ha noqoto, boqolkii duuli 1000 qof baa loogu talagalay inay ka soo baxdo, ama caafimaadkooda ama tradingkooda. Waxa la iska samayn kara ma aha. Marka waa ayaan darro ku dhacday Soomaaliya. Marka Soomaaliya ogaada qabiilka iyo qurunku asadkiinii iyo xornimadiinii iyo nolonimadiinii inaad mataqaanaa aad dhaafsateen, waana wax aad iyo aada looga jariircoodo. Umalayn mahayo nolosheedana arki doono macnaha ama xagga cimriga ha noqoto ama waqti duuliyaal noocaan oo kaleeta waqtigaas trainingkaas fiican soo qaatay inay mataqaanaa kasoo bixi doonaan Soomaaliya waayahan dambe.